بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن داود يلكسو دوادا واكو إيا صدن كبشة أغوستو سنة كالبادو كونساقال إيا طبانكا قدبادا أغوا وين أوركا يغمان تاعن الودكوغوسو قدبين دونان نوحا كمدا غبر ورياد أو لدلا تهويني دي إسكو قرحيسي قبل كبنادر أو حبسيق اللدقي إيا سؤال اللغوي دينا يسيدا وحا أودعين إيا وحا أي كأوكتهاي رئيس الوزارة غير او مقالة دو سمرايب كغن دواقي قرشان فرحاد قلين هجان كأهل السنة والجماعة مدحوين فرماج او هال ارين او سببية حاسلوني دارادة سياسة داد اي دالك كجرتا يسو نقشاد قلاف كدولة دا فدرال كا امام القبالات يدا بنتلان او دقناش لان تقل مدوك لعاكو بحساب بالكستا وراركي او قدن بيي اي وضا هادالة دا كورنيل عاري يسو مالي لان iyo Soomaali doonaysay inay isku qarxiso aqalka cad ee Mareykanka oo gacanta lagu dhigay intaasi daawad yar waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waayna markana waxaad ku soo dhawaatan iyagii oo fitsan gabar wariya ah oo la dhalatay haweeneedii isku qarxisay gobolka Banaadir ayaa xabsiga la dhigay iyadoo su'aalo la weydiinayo ciidamada amar qaata taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq Joon ayaa shalay gelinkii dambe beerta nabada ka kaxeysay laba gabar oo wariya ah kuwaas oo halkaas kaga qayb galay kulan lagu duceynayay Allaha u naxariistay agaasimihii nadaafada gobolka Banaadir Cabdi Fitaax Lane inkastoo si dhab ah loo ogeyn halka lala aaday iyo sababta loo kaxeysay ayaa haddana wararka qaar waxay sheegayaan in mid ka mid ah hablaha la qabtay wax laga weydiinayo gabadha isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir wararka ayaa intaas ku daraya in mid ka mid ah gabdhaha wariyasha ee beerta nabada laga kaxeysay la sii daayay halka gabadh kale oo filsan magaceeda lagu soo koobay la reebtay si wax looga weydiiyo qarxii gobolka Banaadir ka dhacay uu ku dhaawacmay dad uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir gabdhahan ayaa ka howlgala Muqdisho Cable TV oo ah warbaahin aan shaqo ku lahayn arrimaha siyaasadda kaliyana baahisa arrimaha bulshada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wali soo bandhigin natiijada baaritaanka qaraxa halka wararka qaar ay sheegayaan in la isku qilaafsan yahay qaabka loo soo bandhigayo dhinaca kalena ra'iisul wasaaraha qeyre ayaa magaalada dhuusamareeb kaga dhawaaqay qorshe aan farxad gelin hoggaanka ahlus sunna wal jamaa'a ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa kormeer ugu tagay ciidamada xoogga dalka ay ka tirsan guutada 15aad ee taliska qaybta 12aad oo ka kooban ciidamada dhawaan lab qarameeyay ee ahlu sunna iyo ciidamada qaybta 12aad ee magaalada dhuusamareeb kuwaas oo hadda diyaar u ah howlgalo ra'iisul wasaaraha xasan cali qeyre oo ciidamada ugu tagay kormeer dhiirigelin ah iyo dardaaran ayaa ku booriyay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan midnimada qarannimada sugidda amniga iyo howlgalada argagixisada looga xureynaya deegaanada ay uga sugan yihiin dowlad goboleedka galmudugga ra'iisul wasaaraha ayaa si gaar ah ula dardaarmay taliyaha guutada 15aad jeneraal mascuud maxamed wasame iyo taliyaha taliska 12aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal yuusuf maxamed cabduqaadir kanti isagoo ku adkeeyay inay guutaan mas-uuliyadda ka saaran difaaca dhiigga iyo hantida ummadda soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada ay u xilsaaran yihiin mudane xasan cali qeyre oo sheegay in muhiimad weyn ay dowladda u leedahay tayeynta ciidamada iyo qalabayntooda ayaa ballanqaaday in si dhaqso ah loo dhisayo xarunta 12aad ciidamadana loo dhammaystirayo dhammaan qalabka iyo tababarada ay u baahan yihiin si ay awood buuxda ugu yeeshaan fulinta mas-uuliyadda weyn madaxweyne farmaajo ayaa hal arin u sababay xasilooni darada siyaasadeed ee dalka ka jirta iyo soo noqnoqoshada khilaafka dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa kulan xog wareysi iyo wadatashi ay la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dastuurka guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee madaxa bannaan kuwaas oo uga warbixiya halka ay marayaan howlaha dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha hortabinta leh wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka iyo xubnaha labada guddi ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin ku aadan howlaha u qabsoomay muddadii labada sano ahayd ee ay shaqeynayeen kuwa qabyada ah iyo qorshayaasha uga dejisan dardargelinta geediga qabyatirka dastuurka
مسؤوليينتا ومدحوينها كولان كلاقاتا يهوسك حريقي إن ميلو في عان أي مريسا قيد سعود كدامايستيركا دستوركا جمهوريادا فدرالكا صوماليا يدو هادا لقابا قبيي قايبتا لحيري تاريمها فرسامادا يدبو جيسا قبيدا قضبادا إيا قرالكا دستوركا بلسا لو باهنيها إن ودا حاجود لودن يهي لغايا شو قضبادا مسيريغا إيا سياسة دا لحيريرا مدحوينة فرماجة وشر قدومين إيا كولانكا إيا مركي ودقستي وربحنا دا وحاو شاقي إن دولادا إيا مدنان تكوا سينا إيا سوسيدي لودا مسيري لها دستوركا إيا دو حوغا لسارة إيا حاسيلوني دا إيا ودا شقين تا سياسة دا إيا كان حيسا لامها دولادا ما دام إيا قلافية دا سياسة دا إيا سونو نغطي عقبات إيا كو هايان جيدي سعود كا قبية ديركا دستوركا waxaan aaminsanahay inaan geediga soo gaarsiiseen meel fiican oo la dhameystiri karo waxaan arintan qayb ka qaatay xasiloonida siyaasadeed ee aan haysano oo aan aaminsanahay hadii aysan jiray lahayn inay hoosha aad haysaan intan ka sii adkaan lahayn waxaa loo baahan yahay in xasiloonida la gaarsiiyo dowlad goboleedyada madaxweynaha ayaa tilmaamay in hoosha dhameystirka dastuurka ay tahay mid aad dan ugu ah qof kasta oo Soomaaliyeed sidaas awgeedna ay muhiim tahay sidii qayb looga geysan lahaa fududeynta iyo taageerada hawsha qaran iyadoo laga tanaasulayo danaha shakhsiga madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa sidoo kale bogaadiyay shaqada ay qabteen wasaaradda iyo gudiyada u xilsaaran dhameystirka dastuurka kuwaas oo ku sheegay daruufo adag isagoo ku booriyay in la dardargeliyo dadaalada haatan socda shirka waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed wasiirka wasaaradda dastuurka mudane Saalax Ahmed Jaamac gudoomiyaha gudiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka mudane Maxamed Daahir Afrax iyo xubno ka tirsan labada gudii geesa kalena Puntland ayaa deganaasha la'aanta galmudug lacag ku bixisa bil kasta maamulka Puntland ayaa la sheegay in bil walba lacag kumanaan dollar uu ku bixiyo deganaasha la'aanta siyaasadeed ee deegaanada maamulka galmudug oo muddo dheer loolan siyaasadeed iyo muran dhuleed uu kala dhaxeeyo xubno sare oo ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in maamulka Ahlu Sunna uu bil walba lacag gaaraysa 30,000 oo dollarka Mareykanka uu ka qaato maamulka Puntland sidoo kalena adeegyo lacag la'aan ah loo sameeyo lacagtan la siiyay Ahlu Sunna ayaa la sheegay in laga jaro canshuurta dekedda Boosaaso sidoo kalena gaadiidka iyo adeegyada kale u socda Ahlu Sunna ay si lacag la'aan ah ugu soo degaan dekedda Boosaaso ee Puntland sababta ay Puntland lacagtan u bixisay ayaa lagu sheegay inaysan degin siyaasada galmudug sidoo kalena aysan isu raacin gobolada mudug iyo galgaduud oo ay Puntland u arkaan caqabadda koowaad ee horumarkooda galmudug iyo Puntland waxaa ka dhaxeeya muran ku saabsan sawdinta magaalada Gaalkacyo waxaana dhowr jeer dhexmaray dagaalo culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan wali xal looma helin murankaasi labada maamul waxaana la aaminsan yahay in Ahlu Sunna ay garabka ugu weyn ka heleen maamulka Puntland sidoo kalena warkan aan helnay ayaa xaqiijinaya in Puntland ay ka qayb tahay go'aanada qaar ee Ahlu Sunna ka gaarto masiirkeeda siyaasadeed dhinaca kalena wararkii ugu dambeeyay ee wada hadalada Colonel Caare iyo Somaliland xukuumadda Muuse Biixi ayaa war ka soo saartay halka ay marayaan wada hadalada u socda jabhada uu hoggaaminayo Colonel Caare Cabdullaahi Abubakar Cismaan wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa sheegay inay meel fiican marayaan wada hadalada kala dhaxeeya jabhada wasiir Cabdullaahi ayaa sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay in xukuumadda Biixi markasta ka go'an tahay inay nabad ku dhameysato tabashada Colonel Caare wasiirka arintaasi ka hadlayna waxa uu yiri Caare waa nin Somalilander ah inaguna waxaynu ku soo caana maalnay 30 sanadood wax kasta oo ina hor yimaada in si nabadgelyo ah lagu dhameystiro xukuumadda go'aankeedu waa in hawshaasi ku dhamaato si nabadgelyo ah waayo nin kasta oo dhinaciisa iyo dhinaceenaba ka dhimanayaba waa dadkeeni xilkana waxa uu saaran yahay waa mas'uuliyadda iyo dadkaasi la doortay ilaahayna kala xisaabtamaya marka dawladda waxay ku dadaalaysaa in hawshaasi ay dhamaato ama ay u dhamaato si nabadgelyo ah si kastaba wada hadalladan u socda xukuumadda Biixi iyo jabhada Colonel Caare ayaa u muuqda kuwa aan wax badan ka bedelin xiisada dagaal ee ka taagan deegaanada gobolka Sanaaga ugu dambeyntiina Soomaali doonaysa inay isku qarxiso aqalka cad ee Mareykanka
ayaa gacanta lagu dhigay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in la xiray laba nin oo ka soo jeeda dalka Soomaaliya oo maleegaya inay taageero agab iyo dhaqaale siiyaan kooxda Daacish oo Mareykanka uu ku calaamadeeyay urur argagixiso oo shisheeye labada nin oo lagu kala magacaabo Axmed Mahad Maxamed oo daadiisa ay tahay 22 sano jir iyo Cabdi Yamani Hussein oo 20 jir ayaa 26kii July lagu xiray gobolka Arizona ee dalka Mareykanka sida lagu sheegay dacwada biyeedka ka dhanka ah eedaysanayaasha ayaa waxay xiriir la lahaayeen shaqaale ka tirsan FBI da oo qarsoodi ah oo ay u heesheen inuu taageersan yahay fikradaha kooxda Daacish xiriirka dhexmaray labada Soomaalida ah iyo qofka ka tirsan FBI da ayaa shaaca ka qaaday inay damacsanaayeen inay u safraan dibadda oo ay u dagaalamaan Daacish ama weerar ka fuliyaan gudaha Mareykanka hadii ay awoodi waayaan inay safraan ugu dambeyntii eedaysanayaasha ayaa iibsaday tikid ay ugu safrayaan dalka Masar si ay u gaaraan gobolka Sinai ugana biiraan Daacish wakiil ka tirsan FBI da ayaa xiray Axmed iyo Cabdi markii ay yimaadeen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Tucson International Airport ee gobolka Arizona sida ku cadacwa dambiyeedkooda labada eedaysana ayaa dalka Mareykanka ku yimid qaxootin ahaan waxayna ka soo jeedaan Soomaaliya Axmed ayaa haysta kaararka deganaashaha Mareykanka Green Card halka Cabdi uu wali qaxooti u yahay waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in dacwadaha ka dhanka labada nin ay wali yihiin eedeen oo kaliya isla markaana aysan wax dambi ah lahayn ilaa ay sidaasi ugu cadeyso maxkamadda fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar channelkan sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkayno halkan isoo gelino.